qaraxyo waxaa lala beegsaday goob ay ka socotay xaflad aroos, waxaana laga cabsi qabaa in khasaare badani uu jiro. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta inuu qof isku soo xiray walxaha qarxaa, iskuna qarxiyay xaflad aroos. Goobjoogayaasha ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay arkeen dad badan oo meydada. Ma jira koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxani uu ka dhacday bariga caasimadda Kaabuul. Xiisad ayaa si aad ah uga kacsanayd, inkastoo ay jirto in Maraykanka iyo Taalibaan sida la sheegay qarka u saaran yihiin heshiis nabadeed. Qarxan ayaa ku soo beegmaya iyada oo 10 maalmood ka hor qarax xoogan lala beegsaday afaaf hore oo saldhig booliis oo ku yaalla magaalada Kaabuul, waxaana ku dhintay 4 iyo 10 qof. Leila Adam Faarax, Star TV.